بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم مركو روح ربع إن كتعزيه بمشهد يداوعي سو قار شعبك الصوماليات قار هم قار هذا مقدس كل شيء ده قال ذي أنت اللي متنا الله نحرست أنت داوع عن الله عافية أنت ده بربرتنا إن شاء الله بدل الخير غبا إلهي نمت يا دولة نمو عدالة يا حرم مركو لسنا هنسية كنت واحد آدي أدل الله رحمه هذا حلق عن أيضا أولي بابن رمضان اللي قجر إن دار له قال كاسو الله قبا أقصى كرسان أمي سنهي أسباب تيسون وحاكتي مدان لبا يتوبان كي أبريل بدكور انتي لعضي وبار لبانك أسمعي يكتب دي دل كان محمد أبنهي وحاقه وين ولا حقيقية وحاقه هاين أفرت السنة بدور الشغل ليس لأقولي هاين لعضي marka waa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelina iyo dad badan oo Soomaaliyeed iyo mid qana dawladaha Soomaaliya taageera inay laga marmaan tahay doorasho laga heshiyo marka waxaan aragnaa nasiib darro in lagu guuleysto waayo haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeyo qarka loo fudo runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu xunnahay shacabka Soomaaliyeed lamaanta waxa isugaayeen iyo waxa filayeen ma aha qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo قضب كل بعض وحواي حلق مرول با وانه سياسي هذا ماشان حل ايضا ما ماكرو وحل اسكو هاينا والسياسه سياستنا وحي او باهنت ايدو شرعيه لو فيرنايو ان لو هلو هب نبادات او لوغه هشيو وحا وحانو كدشين وا دورشوينك marka waa in lo hela sida ugu wanaagsan oo looga heshi karo doorashooyinka dalkuna doorasho u gali karo waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedada ee runtii marxalad adag mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo mowqifkaas waxaan aaminsanahay meesha hadda wax joogan iyo inay sameeshaan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahaa marka waxaan rabnaa aan ku bogoodinayna ama ku dhirigelinayna in arintaas la sii dardargeliyo sida ugu dhaqsiyaha badanna magaalada dhibaatooyinka ka jirta sida looga qaadi lahaa doorashada loo aadi lahaa laga wada shaqeeyo maskaxda aan ku hayna mar walba inaysan suurtagal ahayn in xaaladu sidaan sii ahaato waa xaalad khatar ah oo runtii aan la fiirsan karin loona baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeyo baarlamaanka waxaan rabaa inaan ugu baaqo muddo kordhinta ay sameeyeen waxay kaliftay dad badan inay dhintaan dad badan ay dhaawacmaan dad badan ay qaxaan inta ay burburto marka waxaan rajaynaynaa inay fahmeen waxa laga digaa inay sax ahaayeen insha Allah waa la soo doortay haddana fursad ay leeyihiin laakin hadii dawladnimada maash ka baxdo fursad ma laha wixii loo amaanada loo dhiibtan waa dhumiyeen marka waxaan leenahay mas'uuliyadina qaata dalkaana waa inuu doorasho aado doorashadana waa in laga heshiyo doorasho lagu kalsoon yahay lagu qanci karo waa inay ahaataa ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo maadaama ay ramadaan tahay beesha caalamka oo runtii si wanaagsan u garab istaagtay go'aanada wanaagsan marxalada kala duwan soo baxayeen gaar ahaan kuwa ugu dambeeyay waa uga mahadcelinaynaa sida shacabka Soomaaliyeed u garab istaageen sida ay mar walba diyaar u ahaayeen wixii karaankooda heel iyo hoo aadan uga mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka baraynaa in nabad oo noo adkeeyo dowladnimada noo adkeeyo Soomaaliya maanta dagaal uma baahneen waxay u baahan tahay dowladnimo dowladnimadu waa wax wada leeyahay in laga wada shaqeeyo loo baahan yahay la ogolaado in la wada leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh